بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال ايمروين دقالك اللوق ايانك هدلي دونا لكن عودك اللي تأيدين صهرو مري ومدحوينة جمهورية فدرالك صومالية حسن شيخ محمود ومانتي بارلمانك صومالية فري كالفدقيسي هران ايان امالين ايا انان اذيكو وشاقني لحدة اللوليو اللي بضاكون افري اللي باعتنكا مدحوينة حسن شيخ محمود انو بارلمانك صومالية فري دونو هدي الله ودل اوكرع النقضة meeshaas waxa soo galaaya sheega day ayaa soo gali doonta laxan baan u saari doonaa xasan sheekh maxmuud qodobadiisi laakiin dagaalka ee degmada luuq ee gobolka gedo ka socda ayaa rabnaa in aan markayse sharaxno aan wax ka taabano sababta uu ku bilowday iyo sida uu u dhacay waxaan u maleynayaa dagaalkan in warar kala duwan ay ka soo baxeen laakiin anagu warar madax banaan والله هذا النعبة أنا أكل هيلينين لكن حقيقة صدى أي تاي معني كتر جمعية أيان ربنا إنن ماركي سماش عن قصة بندق نوح خسارة كما هاد لينو قبل كجدو يا أبدا يا كوير تاسي وأوحلا وذا أجيه ما أنتي وحنو أجن هاي جدو إن أي وذا دقيهين دقل أو مرفلها يا مريحانكا يا وليبة معنى الدر يشيقال يصومالي كالوردم بلسا لكن ماركي سيمعنى موضوع انو حداني هاي لوق دقال كادا كب اللوضي إلا اسكود لي صوابت او كب اللوضي كاس ايانو ديرد سارينا وقتك قابلنا انجلين دوننا دقال كاسي ولا ليال وحائس دقالي معلن ويني او كتر سن ديقل او مرفلي قبا وين او كتر سن ديقل او مرفلي iyey mareexaan ba meesha isku dilay oo ka tirsan sida daarood yaani mareexaan waa daarood markay seemacni gabaaweyn iyo macalin weynana waa digil aw marifle kuwaas ah fooda isgaliyay maxay isku dagaaleen degmada luuqna way wada dagayeen hadda yaa iska lahayn jiray kama doodayaan ku dhahay yaa u badan waqti uma hayo waad ogtihiin laakiin dagaalkan luuq hadda horta dagaalka xalay ayuu bilowday محو كوب اللوضي وسؤاشة وحو كوب اللوضي اسقب قبسي لول ايو كوب اللوضي لول ايي اسقو قب قبصدين من ريحانك اي ماركة اسم قباوين اي معالي ويني لول ايي اسقو قب قبصدين الا ماشا رحوين اردن مكو دقال من ماشا دارود اردن كو مد دقال من لكن لف كمي دا دارود اي لف كمي دا ديقل اي مريفلي ايا كو دقال من محي اقو دقال من محي ugu dagaalameen warnimay boosas bay isku qabqabsadeen boosaskii markii mareexaanka iyo gabaaweyn iyo macalin weyn ay isku qabqabsadeen waxay wada tageen saldhiga saldhiga markii la isla tagay waa la murmay saldhig ilaan meel sharci ka jira macnaa ayaa meesha ku taala waa la murmurmay murankaasi waxa ka dhashay gacanka hadal xaqiiqada sida ay tahay waxa meeshaasi lagu dilay wiil ama nin digil aw mirifla ah waliba lafta gabaaweyn ah oo boqortooyada ah ayaa meeshaasi lagu dilay markii ninkaasi la dilay digil iyo miriflaha ah ayaa dagaalka uu bilowday dagaalka xalay toole markay se dhagaha la iska tumay haddana maantay waa la isku laba noqday oo laba aag ayuu dagaalka ka bilowday dhagaha la iska tumay dagaalka gabaaweyn ah ku jiray macalin weyn ah ku jiray mareexaan ah ku jiray waliba lafta la leeyahay reer xasan ayaa ugu cadcadayd mareexaanka sidaasay wax u dhaceen laakiin maanta dagaalka inta aan la isku noqonin kadib xalay dagaalkii dhacay saaka dagaalka inta aan la isku noqon kadib ee ka hor suuqii degmada luuq waa la gubay suuqaasi waxaa gubay dad shacab ah oo macnii ay soo abaabuleen reer xasan jufada la yiraahdo oo mareexaanka ka tirsan iyaga ayaa gubay shacabkaasaa gubay abaabulan suuqaasi markii la gubay waa uu guban yahay suuqa ayaa dagaalka maanta uu laba kacleeyey ilaa iyo hadda macnihii khasaaraha maantay dilka wixii dhacay annagu ma sheegi karno aakhiradeen uma gadan karno laakiin dagaalka hadaayay xabadda way istaagtay balse maantay waa la isku lisay xaaladda luuqna way adag tahay waayahay
waxaan rabaa inaan u noqdo marka qasaaraha aan ognahay anaga macnaheedu intaan ognahay qasaarahan rabaa inaan fiiriyo hadaan u noqdo shalay dhimashadu saddex gabaweyn ayaa ku dhimatay boqortooyadii luuq loogu yimaaday hal waxaa ku dhintay reer xasan ah oo beesha mareexaan ka tirsan waxaa kaleeto ku geeriyooday hal macalin weyne ah balse laakiin dagaalka maantay oo aad la isugu raftay xaqiiqadiisi inta la iska dilay warbaahinta SMC weli ma helin haddaan helnana waanu soo gudbin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo marka haddii aad maarkaysay la kala safan lahaydeen iyo haddii aad kala isla safan lahaydeen iyo haddaad kala dhexdhexaadin lahaydeen sidaasay wax u dhaceen iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin waxaa laga yaabaa colaadda marka laba qolo oo meel isla degan siday doonaan ha iskula degaano ay isku dhacaan dabeecadda soomaalida lagu yaqaana waxaa weeye in ay maarkaysay gar iyo gardarro qabiilaadka ay la kala saftaan sidaasna sax ma ahan waxaa saxa qabiilkii gar daran ilaan laba dhagax haddii la isku dhufto mid ayaa jaba laba qof gar ma wada yeelan karaan inta badan haddii macnihii qabiil uu gar daran yahay haddii adiga maarkaysay uu kaa soo jeeda xataa waxaa lagaa rabaa waa gar daran yahay inaad ku dhiiran kartid walaalkaa aad dhihi kartid uu gar daran yahay si nabad loo gaaro colaadana loo damiyo nabad lagu dabaalaana u roon goobta dirireed meeshaasi baaq baan u diraynaa cidda gar daran gardarrada waa in la saaraa anigu ilaa hadda waraa ii maqan waa ku soo laban noqon doonaa laakiin warka aan hayaa wuxuu yahay in boosas dagaalka uu ka bilowday kadibna dil uu dhacay oo nin digli mirflaa la dilay nin digli mirflaa in la dilo waa edab darro soo maahan laakiin dagaalka booska laysku qabsanaayo yaa macnihii ku gar daran taasaa weli baaraaya ma xugmin kara hadda digli mirflaa gar daran oo boos dad haystay daarooda macnihii boos dad haystay ku gar daran anay ma xugmin karo waxaan xugmin karo waxaa weeye warka aan haye ee ah in boos la isku dagaalay soo ma ahan okay booskaasi lagu murmay lagu dacwiyey lagu dagaalamay qofaa ku dhintay dhimashaa dhacday dhimashada nin digliya mirflaa lagu hormaray taasi waa looga gardaran yahay dil baa dhacay soo maan naf nool baa la gooyey laakiin boosaska la isku qabsaday mareexaan baa ku gardarnaa mise macalin weyne iyo gabaaweyn baa ku gardarnaa I don't know taasaan hadda baaris ku maqannahay waana soo heli doonaa sida hadda aan usoo helnay haddii allah awoodda leh uu ka raali noqdo marka maarkayse annagu waxaan ugu baaqaynaa marka in la kala gar qaato qofkii gar leh gartiisi uu qaato qofkii gar daran gardaradiisi uu ku dhiirado nabadna la qaato oo dagaalka la joojiyo sidaasaan ku baaqaynaa haddaan marka sooyaalkaan u noqonno sagaashan iyo kowdii iyo sagaashan iyo labadii iyo meelahaasi marka laga yimaado SNF oo maarkaysa siyaad soo rogaal celiyey iyo maarkaysa macnihii SDM iyo USC isdildilkii cagabararka baydhabo ka dhashay musiibadii gacan ku samayska ahayd sababteedu ay lahaayeen hawiyi daarood marka aan ka imaano beryahan araaradii wixii ka dambeeyey dadkaasi inta badan nabad bay ku wada noolaayeen iyagaa isguursaday iyagaa isu dhowaa iyagaa isdhabaayey iyagaa ilmo abti ilmeeda ahaa iyagaa gabdha isisiinaayey xaar iyo kaadi bay noqdeen nabad bay ku wada noolaayeen dadka macnihi isla degan oo ma arkayso ugu nabad badan bay ahaayeen laakiin waxaa soo dhex galay waxaa loo badin karaa siyaasad inay tahay ogaalkeenna marka villa soomaaliya waxay muddo ka shaqaynaysay hoteelladana ay ka waday digli iyo miriflaha inay u jeediso macnihii gobolka gedo dagaal in lagu furo waxay dhahayeen warnimayow shabeellada hoose macnihii waxbaha ku soo jeedina ee mareexaan baa dhul idinka haystee daarood gobolka gedo maa xabadda ku bilowdaan qandaraaskaasi waxaa soo qaatay qayba ka mida digli miriflaha waxaana kow ka ahaa shariif xasan iyo atbaacda maarkaysa uu wato oo maarkaysa hadda ciidamo raba inay ka dejiyaan baraawo iyo baydhabo yacnii digli miriflihiibu wuxuu noqday kuwa hadday usoo doodaan shabeellada hoose iyo banaadir dhulkooda in lagu yidhaahdo adinka gedo iyo jubbooyinka idinka maqan ee ordaha daarood baa idin dhacaya ka soo qaata daaroodkaasi iyaguna kuwa digli miriflo haddii jagooyin iyo wax isku u qabsadaan hadda maamulka kismaayo digli miriflo dhulka iskale toban xildhibaana laga siiyey daarood kalena macnihii kontameeyay leeyihiin
حق ما أهن مرك حقيقة أنا وهذا محايا للديجان أديد ديجان لحسابه لحنشيا دول كمرك اللي جي ما يدو بحوي الدقل يمرف لا أبدا صومان حقه ما ديسنا ما عمل كسمايو مرك كواسنا وحدايان أرضاه الشباب الله ده صي بنادر حقي نكرر تدا مرك الدقل يمرف لا صمهاو وحد مدة إن إسقي دول كيسي مربا ما الله أبدرايو عن ربا مرك إن أشيعه فيلا صوماليا إن يدنا يكون مشغول صنيد إن دقل يمرف لا أوجديان معني جربهاري يبورحاو يدل كاسي إن أي كذا قالمان أو حق حقوق ذي وجديان أنت أنا ماركيس أنا أسوي جيسن شبه الله هوسي شبه الله هوسي يبنادرنا ده معني هرابا كم مشغول صن إلا يبراوي معني ربا إن أي كجويان دقل يمرفلا بيدبنا أي حكومان بقولنا هيران كدران ماركيس إذا سوي قيب صن تهاي ماركيس حاجة كل يوحي كسوكرنا وربنا وهلينا سيدا آن ماركيس معني ورباهين تأسم سيادة أن كلينو